Kualilet Festival. Kualilet Festival hamu gali malit mandida talaza tabaka bisha ka bilawdot illa yashari tabaka. Waxa ay ka dhacaysaa xaafada Islii gaar ahaan xoolka buweere 4ta galabnimo. Waxa diyaar lagu ah kooxda waayaha cusub iyo warsha shire 4da Carmel 11 Street waxa diyaar lagu ah sidoo kale abwaalka weyn Hadrawi. Carmelna waxa ay ka bilaabanaysaa 2da dhornimo. Khamiista waxa dhici doona discussion group isla hoolka buweeri saacaduna waa 4ta galabnimo jimcahaana waxa dhici doona is arag qoraayaasha isla hoolkaas buweeri weegan ha moogaanina wacdaraha kooxda waayaha cusub oo ka dhacayo xaafada Bahweynta Islii hoolka buweero oo ku yaala oo shirka crossroad Kwani Lake Festival Kwani Lake Festival